xubno ka tirsan xiriirka olambikada Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Caabud waaqi gobolka Galgaduud halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dhalinyarada sportiga aadka ugu dhex jirta waxaa lagu wadaa xubnahaasi inay qayb weyn ka qaataan horumarinta ciyaaraha ee gobolkaasi maxamed salaad ayaa warbixinta ka soo diray Caabud waaqi Doonka diyaaradaha Caabud Waaqi International Airport ayaa waxa maanta ka soo degay Omar Xasan Maxamed Omar Dheere oo ah gudoomiyaha qabanqaabada doorashada Olimpikada sanadkan 2013 mas'uulkan sare ee ka tirsan xiriirka Olimpikada Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Caabud Waaqi ayaa u socday ismaha sportska gobolka isagoona socdaalkiisan kaga yimid magaalada Muqdisho soona maray gobolada Jabbooyinka iyo Gedo isagoo halkaas uu kulamo kula soo yeeshay baaxadda sportska goboladaasi waxaana garoonka uga hortagay oo soo dhaweeyay mas'uulkan mas'uuliyiinta sportska gobolka Galgaduud oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha sportska gobolka Bashiir Jaamac Warsame iyo gudoomiyaha sportska degmada Caabud Waaq Muhiyadiin Cabdigeele iyo dhalinyaro badan oo ka mid ah dhalinta sportska markii uu garoonka ka soo degay Nuur Dheere ayaa waxa uu koob gudoonsiiyay Muhiyadiin Cabdigeele oo ah gudoomiyaha sportska Caabud Waaq waxaana lagu wadaa maalmaha fudan lagu soo haya in mas'uulkan uu kulamo la qaadan doono baaxadda sportska degmada كدمنا وأسي قد بدونه بوتلان محمد صلاد محمد صماري جنال مقاردة عبدو